xisbiga u eeday maanta waa maalintiisii kaltanka ololaha doorashada wuxuu munaasabad soo dhaweynaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada ceergaaba ku qaabilay taageerayaal cusub oo kasoo digan rogta xisbiyada kale ee ay tartamayaan. waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbigan ucid. annagoo ah dhallinyarada koonfurta gobolka sanaag, kana tirsanaa xisbiga kulmiye, markaanu fiiro dheer yeelanay, kana fiirsanay tashi badanna aanu yeelanay, ay noola muuqatay inaanu oo ku go'aansanay inaanu u soo wareegno xisbiga ucid. Xisbiga kulmiye laanta magacdu yahay koonfurta gobolka sanaag, waanu kasoo digarogonay waxaanu usoo digarogonay xisbiga ucid annagoo cudud iyo taageero walada dhex taagan aqoonyahanka faasax cali waraabe. intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliinta xisbiga ucid ee heer gobolka sanaag, kuwaasoo si weyn usoo dhaweeyey taageerayaasha cusub ee kusoo biray xilligan. maanta waxa aynu halkan isugu nimi oo aynu ugu nimi xarintoonii weyneyd inay isugu nimaadno waxa weeyaan maanta digarogashada ay ka soo digarogteen dhallinyaro badan oo maxay tahay hablo iyo inamaba leh oo ay usoo digarogateen xusbiga ucud kana soo digarogteen koonfurta maxay tahay sanaag ay ka soo digarogteen, taasoo aanu hambalyo iyo soo dhoweyn halkan uga muujinaynay. waa maalinteeni lixaad, waxaynu ugu talagalay maanta intaynu bixi lahayn waxaanu munaasabad qaaliya u samaynay, xubno ka soo rogtay xisbiga talada iminka haya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee kulmiye. maanta waxaan aad iyo aad iyo aad igu farxada inay ku soo biireen xubno aad u qiimo badan oo ka soo biiray labada xusbi iminka isu dhigay, iyagu mucaarad, labaduba waa mucaarad iminka, xusbul xaakimka ucud weeyaan maanta. haddii la doonayo dadka in la isu keeno, haddii la doonayo somalilan in la mideeyo, intaaba waxa midayn karaa waxa weeyaan waa xisbiga ucud weeyaan. Cabdullaahi Xuseen Darwish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.